soogalaayo gulmidaan la kulanno gocundhada culaadiyo gudcurkii ou janiga hadhay gurgushaahaynaho maadaama dadku fara badan yahay ay suurtagal tahay cidda hadlaysaana inay fara badato waxaan ku dadaalayaa inaan soo gaabiyo oo ay noqoto khudbadaydani khudbad gaaban leanno maxaa yeelay khayrulkalaami maa dalla waqalla baa la yidhi hadal lagu hadlo waxaa ugu khayr badan kii yar nafcina lahoo waxa ku tusiya baa ugu khayr badan maanta maadaamaanu halkan hortiina issoo taagnay waxaanu u aragnaa inaanu maxkamadiina issoo taagno gacmaha taagna waanu leenahay reer burco war idinkaa wax noo jirtae balna eega inaanu wax idiin qabanno yeyn kale kutirikuteenku waa suurtagal waa iska badan yahay xog la-aantuna waa iska badan tahay intaanaan isugu kiin yeedhinba waxaa mudan tihiin oo xaq u leedihiin xafiiskayga inay noogu soo gashaanu fadhino waataa maxaa qabatay bil baa ku dhammaatay maxaa qabatay laba bilood baa dhammaaday maxaa qabatay saddex bilood baa dhammaaday maxaa qabatay waxaanu ka cudur daaranaynaa hawsha taalla degmada burco iyo awoodayada dhaqaalee degmo ahaan iskaafii maayaan laakiin waa inaanu sida ugu fiicanan u maamula xafiiska maalintii aanu nimi 20-kii diisembar waxoogaa fara badan oo u baahan in wax laga qabto oo shaqadu aanay ka hagaagaynin oo aanay ka soconaynin ayaanu xafiiska ugu nimi sidee baan markaan isweydiinay gola deegaan ahaan halkaynu wax ka qaban karayna waxay noqotay marka hore horta ilaa la helo imkaaniyaadkii waxyaabihii hawsha sahlayay ilaa la helo inaan shaqo la dhaqaajin karay sanadkaa tegay $500,000 lacag ku dhowdhow ayaanu gelinay gaadiidka waxaanu isla garanay inaanu gaadiidka horta aanu marka hore wax ka qabanno weliba gaadiidka heavy duty-ga ahee macdaadka loo yaqaanee culculusinan wax ka qabano waxaanu wax ka qabanno inaanu cagafyada ugu horeysiin waxaanu diray 2 caraf waxaanu ka diray warshadii lagu sameeyey baanu ka diray wax duuga idinmaanaan soo iibinin kumanaanaan tala gelin inaan shay duuga idiin iibino kumanaan tala gelin laba cagaf oo cusub ayaanu idiin iibinay sawirkoodana waa arki doontaan iyagana waa taqaanin badidiina waa taqaanin labadaa cagaf kadib waxaanu iibinay oo aanu nidhi maxaa haddaba haddii xaggaasi naga oodantay maxaynu qaban karnaa waxaanu isla garanay in aanu iibino baabuurta cashuurta soo gurta wax ka mida baabuurta cashuurta inoo soo gurta 5 gaari oo cusub ayaanu mar wada iibin 3 gaari oo baabuurta mini baska mahooyinka loo yaqaano hal xaajiyada oo nooca loo yaqaano seerafka iyo hal xaajiyada oo 4 wiila 5 gaarina mar baanu iibinayo qolyihii cashuuraadka ee baabuur la-aantu haysay way kaga maarmeen shaqadiina si dardar la u socoto halkaa markay maraysay waxa aanu haddana u galay dhinaca baabuurta wiishashka loo yaqaanee qashinka xambaara gawaadhidaa baabuurtii xerada aan ugu nimi ee markaa yar waxaysteed oan keen waxaanu soo iibinay 1 wiish
oo cusub waana abdiba ka diray oo gaadhi niisaan shaado gaadhi laga saarana way soo yimid halkaa laftigeeda waxa nusnimi waa albaabkii saddexaad ee baahidu taalay ee iska awdeen waxaanu intaa ku darray baabuurta qashinka qaada oo nooca iskarogooyinka aynu naqaano toddoba iskarogo aanu ugu nimi toddobada iskarogo hal laba iskarogo way fadhiyeen shan iskarogaa shaqaynayay ayaga laftigooda waanu ka shaqeynay waxaanu ku darray oo aanu soo iibinay laba iskarogo oo cusub oo nooca loo yaqaano shaambo xayraanka oo hawshana aada iyo aada iyo aada aanu ugu raynay weliba inta aanu iminka wadadaa samaynaynay wax weyn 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 na taray labada iskarogo kadib waxaanu iibinay gaadhiga guddoomiyaha oo ah gaadhi landruusera ayaanu isagana iibinay intaan markaan isku dubaridnay waxaanu u tagnay ganacsadaha la yidhaahda habshiil magaalada burco waa ka warhaysaa burco ma laha may lahayn gaadhi dabdamaysa ganacsadaha dahabshiil layidhahda u tagnay waxaanu ku codsannay in uu gaadhi noogu deeqo dabdamaysa ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqday dahabshiil uu naga aqbalay gaadhigaa cusub halkaa taagana aragteen ee weliba sancadii dambe ah ayaa dahabshiilna noogu deeqa waxaa intaa raaca waa ogtihiin ardayda dugsiyada dhexe haddii aan dowladda hoosanahay xil baa naga saaran iskuulkooda xil naga saaray kursigooda xil naga saaray tuulada la yidhaahda yurow aadan saleeba koosaar cali xuseyn intaaba arday baa ka soo baxday waa secondary iyo dugsi dhexe ardaydaasi ma haysato subaxii markuu koosaar joogo dugsiga maxamuud axmed cali ama sheekh yuusuf cid keentadee ma haysato ma haysto soo mana lugayn karo intaa ma soo lugayn karo waxaanu isku laasimaynay inaanu baabuur u iibinay dee cusub oo basas u iibinay dee ardaydaa waxaanu u iibinay hal bas oo cusub oo sodomlo ah oo weliba nooca loo yaqaano costarka ah ee qaaliga ah halkaa bas markii aanu iibinay waa ogtihiin oo dhulka bas baa u baxa baskaasi waxa uu baxaa maalinta axadda la yidhaahdo iyo maalinta arbacada iyo maalinta salaasada saddexdaa cashuu baxaa ardaydii iyo baskii dhulka u baxayay way isku dhib muteen sidaa awgeed ayaa waxaa qasab nagu noqotay maadaama ardaydu xil weyn uu naga saaran yahay inaanu bas labaad keeno waxaanu soo kordhinay isagana bas labaad oo aan ugu talagalay inuu ardayda khaas u noqdo isaga iyo darawalkiisa ay ardayda heegan u noqdaan oo maalintiina soo qaadaan shanta iyo toban daqiiqo ayuu darawalku ka baxaa xaruntada dowladda hoose labaduu soo gala bal adigu qiyaas gaadhiga baska ah ee ardayda ka soo qaadaya lixda subaxnimo yurowe ee ka soo qaadaya aada saleeba ee ka soo qaadaya koosaar ee ka soo qaadaya cali xuseyn ee mid walba iskuulkiisii geynaya ee haddana ka wada dib u celinaya bal aadba qiyaas taasina waxay noqotay in aan naho war aan bas dambe raadsan ilaahay subxaanahu watacaala raalli ah ka noqday wasaaradda duulista iyo hawada oo laba bas oo cusub la siiyey ayaan u baryatan wasiirka ilaahay subxaanahu watacaala amrigiisa ha raajiyey ayaa bas na siiyey cusub baskiina halkaasu iminka taagan yahay isagana baahidii ardayda waa kaga ciilbeele baahidaasna way nadeysay labadaa bas ee cusubna waanu ku soo kordhinay gaadiidka markaanu isku darro laba iyo tobankaa bilood aanu shaqaynayn idinkoo weliba aad noo xamadayay haddii fulaxantii moomooga baa la yidhi oo reer burco ay lahaayeen nimanka iyagun baa isku jeedee waxa laala waxa ay noo qabanayaan ma jirto oo kolley ay intaana hoosta nagaga tuuraysayn laba iyo tobankii bilood xagga gaadiidka waxaanu idiin soo kordhinay afar iyo toban gaari oo cusub oo aan ahayn mustacmal dekeddaanu qaar ka soo iibinay qaarna magaalaanu ka yimi dhinacaas waa dhinacii gaadiidka gaadiidka cusub aan soo kordhinay weye gaadiidkii halkan aan ugu nimi de waan dayactirna baabuurta qaar baa fadhiyey qaarna waxa weeye aad bay u dilitay marka ay shaqaynayeen ilaa lix gaari
waxaan Excelka dambe u cusub gelinay, waxaan mishiinada u hagaajinay, waxaan mishiinada gelinayaa lix gaari baan kicinay, waan isku hagaajinay. Wadooyinka waxyaabaha aanu ka qabanay anoo soo koobay oo raalina way iga ahaan doontaan. Markii aanu xilka la wareegnay, waxaanu u nimi saddex waddo oo maamulkii naga horreeyey, midna iyagu ay bilaabeen waa waddada halkan dhagaxa ah ee ka bilaabanta egas kuraasicad ee markaa Bajaame laamiga kaga darsanta halkii tukaankii Bajaame. Waddadaas dowladdii hoose ama deegaankii naga horreeyey ayaa bilaabay, lixdan mitir bay bilaabeen. Kontraagana nin reer Soomaaliland oo reer Burcay baa la siiyey, iyadoo soconaysa untaa un dhagax bay ahayd debera. Farsamo kalena waa ka dhiman tahay ku daraabay iyo noo qorsheysan. Waddadaas waa dhammaystiray walow xoogaa. Marka imika sidaa loo eego, dayac ka muuqanayo ay tahay waddo aan dhammaystirayn. Laba waddo kale oo kontraagooda la saxeexay oo laba nin oo reer Burcay la siiyey oo aan weli la bilaabin ayaan iyagana la kowsan. Labadaa waddo afartaadin iyo afkabaoon isugu geli, maadaama ay tahay wixii ugu horreeyaan gacanta gelin. Waa waddada laamiga qasabka ku dhammaada guriga dhufaysa ilaa iyo Manhal socota. Waddadaas waanu dhammaystirnay annaga iyo dowladda dhexe iyo barnaamijka hay-adaha GBLG-ga la yidhaahdo. Saddexdeeda qaba iska kaashaday lacagteedii, waa dhammaystirnay. Labadaa waddo markii aan dhammaystirnay, tii annaga noo gaarka ahayd baan bilownay. Waxaanu bilownay laba waddo oo iminkaba la socotaan oo aragteen adaa reer Burcay tihiin. Labadaa waddo waa waddada Jarmalka oo ka bilaabanta awaalo suqaar dhinaciisa Nasiya Hotel oo 1 kilometer ah, oo maanta oo liburushaatadii la marinayay ilaa baritaan rinji ee muxuu ahaayay daamburkiiyo iyo jaygii lagu shibay. Waxaanu iyadana bilownay waddada Bridgeka Dahabshiil ee xaaruurada bariga ka bilaabmaysa oo injineerada markay isku celceliyeen 4 kilometer ah. Waddada 1 kilometer baan anagu haddaan dowladda hoose nahay budgetkeeda aan sixinay oo golaha deegaanku aan sixiyey, laakiin markii dambe la isku celceliyey injineerada isku celceliyeen, waddadaas waxay noqotay waddo 4 kilometer ah kharashka geliya. Waayo meelaha qaar baa dhererkeedu 40 mitir yahay, 50 mitir yahay, annaguna waxaan ku talagalay waddo 10 mitir ah. Waddadaas waa socotaa, arrakaawadeedu waa soo dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay iyaduna si degdeg ah ay noogu dhammaataa, waa ilaahay ka rajaynaynaa. Waddooyinka cusub ee iminka aanaan bilaabin ee aanu bilaabayno ee qaarkoodna contributionka dadweynaha aanu ku dhisayno waxaa ka mid ah waddadan dhinaca iga marta ilaa Salebaan Kulul ayaanu geyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iyaduna ku jirtaa waddada ka bilaabanta Koni Stadiuga ee xaafadda Horan ilaa dhex marta, iyaduna labadaa waddo dowladda hoose iyo dadweynaha iska kaashan doona oo haddana contributionkeedu wuu socdaa. Salebaan Kuluna waa loo ballan qaaday inuu isaguna mucadaadkiisa iyo gaadidkiisa waddada gelin doono. Waxaan dhisaynaa iminka, hadda waxaanu dhisaynaa oo iminka aan bisha February ama January bilaabayna laba waddo oo cusub. Waddo waa waddada jaamacadda, waddada ka bilaabmaysa Bridgeka ilaa jaamacadda. Jaamacaddu maadaama ay tahay meesha dee manbacii cilmiga iyo laga doonayay ee generationka soo kacaya inuu ku intifaaco, waddadeedu aad iyo aad iyo aad bay u qariban tahay. Annagana ardaydu in badan baynaa haasho. Waddada hadda waxaan u haynaa $100,000 ayaan u haynaa, wax yar baa ka dhiman. Intaa ka dhimanna annagu ma nala ka yaqaanaa meeshii aanu ka keeni lahayn. Waddada January waan bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu iyadana bilaabayna oo aanu lacag u haynaa $160,000 ah waddada Hawdka ee ka bilaabmaysa Koni Stadiuga ilaa iyo waxoogaa halkaa isabta sukeeda meelaha, iyadana waanu bilaabaynaa January baanu bilaabaynaa. Lacagta aanu haynaana hadhi waa nala xisaabtanteene waa $160,000 ayaanu haynaa. Waxaanu iminka iyadana bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo berita imanaysa hay-addii aan iska kaashanayna halkan la yidhaaho arbeekada cadaan la yidhaahdo ilaa iyo afgooye waddada commercialka ah inaynu iyadana aanu bilowno. Waa waddo aad u weyn, dhererkeedu 13 mitir weyn. Waddada haddii Ilaahay nafta noo daayo iyadana waanu bilaabaynaa, lacagteedina waanu haynaa.
لعاق أنو ملك الدونين لعاق أنو ملك الرادينين ماها وضد أيضا كل شيء كمان دينه واحد نوجو ترتا أكون كاسين نوجو ترتا حقي ودوينك أنت أسان كجاد وحنا كراس ما يناي دين يرتا سكول كله يقدم بيا ده نوجو بحجة وسكول كأول كلورين ترى ما تقدر لا يقامه سكول كا هداي مقصوع رتان أنتينني ويحيى حيسى هل كي إنا كير إنه أرض يجاه المسير كي كدون إنه آيها هل كي وحكو برهني خير بعد دكانه دركي إنه بوري هاي بريس كي يباصي إنه كرسانة مركان صدا وارن له حنا قد على المشهد اسمه وافقه حرام الجاس جوارته ميلتيري كي يلا بقول يلا بعطان خير بس دحدقين أمن جد ما مصر لما رد إعراض عينك ودقيه الشعب دقيه حرد البليس كوا علمي قول درنا مركان وارنني إلهي سبحانه وتعالى أن أحو نو قدر إنا عثي ودقرنا هاي أدرى أيو إن حبيت حيت وأنا اللي بقول أول قري نوري سهدان دي مدبر عنا وحي نقوى قولا أنا لو بقول أول قري إنا نوري سان لو هذا بقول أول قري محاضر مرين سندق دماها قريا ها ساكا كتما دينا يكون شرطين دارها أو كليوي لو هذا بقول بي نوري سيدونا وحانا الله سين دونا لو هذا بقول أول قري داد كان سكول كان تقدر دجن داد كان دجن قيب تبليس كه داد كان دجن حرام ميلتري كه يلا با يلا بعطر غير كوبا دعك تدجن انت اصلا قرر ان هذه لا ينفع نودا يو ان هابيتات واحد كونديشن نجا قديك تي لا با بقول يلا بعطر كه بلور يو الى كونتم بلور او كله او لقد بيسو إذن كنا هذا دولة دوستين كانا وردوه هو صوت ران دن قد بعن تيمو يعني دولة هو صوت ران دول بيقول إيه بستين يا هرو عرقته هل كاسان مره دلالين بان در هذا دولة دوسنا فربل نو سو إيه بيبان وابا يا بيت دلالين دل دولة دوسي دا ورن شرته أنا يا كورن شرني أفر بول دن قد على سي إيه سو إيه دلال سان كاما دلال كمر خنو ور أنا قبل نو سو إيه وقادم بواي تغير الكاسو إيه هل كان قبته فديان مانت إلهي سبحانه وتعالى وحنو سورة قدي لو بقول يكنتم كابورين لعكاسة كبحنو هدان ما هيدو ردوه سيدك ماذا برعو هل كاسان يدين يالي لو بقول بلون والله لسه يا هدا الله بلابي وعنو كلو إيبني اسكول بها للك لقد سي ريقة براسة حقا كحيقة بريقة للك وكتاقة يمكن تشي بي اسكو هل كاقب صدي يلي لحظة بيه معافة كتيرة ماشي هذا ربار هذا براس نواط قانون دوا قارب كلا تام كرما أيوة سعر ده بيه ناطم وعلى الريج عزام هنا تي بي إس كنا هلك سوق بصدي لما ميلو به ميل إنجنير كا محمد حسين هذا إيو إنجنير كا نوح أيه بحي ورمشي كلا بيه وايد له هذا وسعر ده تنكيرنا ده ما نوح كان كنا مربع ناسنا واحد نقطه نكيلها dul kaayna u yoonan naayim sadaga seenis inta asan ka seenis ni ogaade meeshiisi deen laga helay biyo laga helay oo ceelku dul taagay lacag baan ka siisan ceelki ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta biyaha mooy saxada a abaysan kuwa lumida ayaa laga helay halkaas uu idin yaalo waa tirar ruuxaylayhi anti qaran kullu yaawi anti tirar ruuxaylayhi weyn waxa jira degmooyin badan oo waqtiyadii kala guurkii siyaasadda la magacaabay oo aan dhaqaale lahayn degmooyin ka soo dhan ee urudkii baan u noqon anagu bay noo istaagayeen inta badan dhaqaale isku kaafiyaan maal waxyaabo badan baan ku qabanay degmooyinka xafiisada imika qoyto loo dhisay baa kamid degmada kalbare la yiraahdo xafiisada loo dhisay baan wax weyn ka qabanay waxaan wax ka qabanay xafi maxaan dhaadaa sirfiyada dhinaca meesha la yiraahdo dhoqoshe baladiig yurowe ayaan wax weyn ka qaban sirfiyaga ka saar hadda maalmo boqol oo reer yurowe halkan dhulkii bar hore laga qoostay halkan waraaqo la taagan leeyahay noo sharciyeeyay qof walba markii meesha reer wadada ka baxday ayaa hunguri galay dhulkan wax weyn baan ku qabanay oo noocaas waxaas oo dhan waxa ka afdal ah waanu diin qaban xaq nabadgelyada aanu kharashiyo badan ku bixin xagga waxbarashada aanu kharashiyo badan ku bixin jaamacada burco
iyo waarka burco waxaan siinaa dakhligayga boqolkiiba shan lacag markay doontana bil walba saddex kun oo doolar markay doontana ka badata markay doontana ka yaraataan bil walba siinaa jaamacadda iyo waa isbitaal imika waxaa noo qorshaysan tahay burco waan idiin sheegi oo waxa aan soo sheegay oo dhan ka muhiimsan waa ra'yigayga markaan ka hadlayo yacnii aqoon ahaan aan ka hadlayo jaamacadda burco bal awaalka haddii ay noo soo baxdo aanu samaynay ee ah miisaaniyadda waxaanu lacag badan badan baanu u gelino afar boqol oo milyan ku dhowdhow inaan wax kaga qaban waxbarashada waxaa ku jirta ardayda dar haatana waan ka wada hadlayna professorka isnaba ka warrami doona ardayda halkan wax ka dhigata markay digriiga koowaad qaataan jaamacaddeennu ma laha digrii labaad oo ay ardaydii qaadato ma laha waxaanu berbeergareen oo aanu kharashkeedii meel isdhignay ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu soo baxo inaanu dalbanno macalimiin shaqadeedii maaha shaqadaa noo dirateen maaha laakiin waa qurxin aanu gobolkayaga iyo degmadeeda la doonin waxaan anagii professorku isla garanay lacagtaa la ansixiyey golaha deegaanku ansixiyey inaanu u dalbanno oo soo karayno ilaa shan professor oo ajanabiya oo jaamacadda burco digriigii maleysiya iyo loo qaban jiray muxuu ahaayey ingiriiska iyo loo qaban jiray in jaamacadda burco sanadkan iminka fodiinka in laga diyaariyo haddii ilahay nafta noo daayo taasina waxay noqonaysaa waa markii koowaad ayay noqonaysaa digrii intaa leeg jamhuuriyadda soomaaliland laga hirgeliyaa bay noqonaysaa ayaan dhaaf raggayga dambeeya ku dari doona waxaanu samaynay website dowladda hoose iska leedahay oo websaydada aynu daawano ee la mida xadi wanaagiyo burco online iyo kuwa alag iyaan markii horey samaynay oo waxyaabaha caqabadkayga aanu gelino wixii dhaliila ahna naloo soo geliyo oo la idhaha halkaa iyo halkaa iyo halkaasa kaxuntiina iska hagaajiya waxaan idinkula dardaarmayna halkaa maalintan ka hadlayay labaatankii diisa shan iyo tobankii diisembar kelmad baan idinku reeb raco qof xunoo madaxa oo isagoo iska xun kursiga yimaada waa naadir ama maba jiro waxaan idinku yidhi war ninka madaxda dadka xumeeya sanadkaa waxaanu ku soo wadnay girgir adayg iyo indha isku qabasho waxyaabo badan oo reeb raco noola yimaadeen aan gowska isgelinay mar labaad waxaan idinku celinaya anigoo guddoomiyeya iyo golaha deegaanka ee aan odayga u ahay wuxuu idinka baahan yahay inaa garab ka qabataan idinku laakiin wixii aanu ku banjar lahayn inaan noo lushaan sanadkaa waynu is aragnay kolley waayo aragna waa nahay sanadkaa waxaa ku dadaashaan inaan na toostoosisaan laakiin qof walaba adiga meesha kuu hagaagsan ee aad isleedahay halkan haddii sidaa lagu yidhaahdo way kuu hagaagi lahayd ogow inuu banjarkaaga iyo banjarka degmaduba uu ku jiro marka doonayso maanta inaan haddaan maxamed ahay kuu saxeeo wax yar khaldan waan kuu saxiixi karaya laakiin maalintaasaa guuldaradeeduna ay bilaabantay guuldaradaaduna ay kow tahay reer burco anigoo maxamed muraada maanta oo guddoomiyey deegaanka degmada burcaa nin odhanaya hal doolar baan siiyey oo laaluushu hama ku tashannina waxaydaan sharci u lahayn inay igula soo hagaagtaan ma jecli maantan xilka la wareegayay aniga oo aydan waxba ii sheegan oran boqol doolar laaluushaanu siinay yaan la wareegay waxaanan ka degayaa biidnillaahi idinkoo waxba igu lahay yaan ka degi doonaa insha allahu ama waqtigu iga dhammaan doona hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa waan sidii sanad baanu shaqaynayna sanadkaana annagu intii tamartayda waanu idiin shaqaynay daacad baanu meel waxbaydin kamaanaan dhigan boqol doolar meel idinkamaanaan dhigan iminkana kuma tala jirin nin noodhanaya dee boqol doolar bal waxay mira siiday ma fadhiyo halkan burcana ma joog waa nala shaqeeya oo wax nala qabta oo na toosiya dhallinyaraanu badanna waa khaldamayna odayaasha iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka waxaan leenahay oon ku celcelinaya war waan idiin baahanna idinku inta meel iska fadhiistana ha odhanina dowladdii hoose maxay qabatay noo kaale waxataa halkaa waa ka khaldanteen ka duwa iminkaba rag badan baa nala shaqeeyay oo wax noo sheegay intaa oan wax weydiinna war shaqada nooga horreeyey
oo waaya araga oo dunida naga horyimi oo naga mutacallimsan waxaan idin leeyahay deenna subka laakiin kubka ha naga jabinin rag badanoo naga soo shaqeeyan maanta waxaanu siin doonaa shahaado sharaf baanu siin doonaa dowladda dhexe ka mida dowladda hoose ka mida dadweynaha ka mida waxa lama ilaawaan oo halkan aan ka sheegaya laamiga ah xabuush hormari jiray halkii la odhan jiray muxuu ahay halkii dhegtii isgaarsiinta boost halkaa mara saddex dumara iyo xaada subax walba oon soo mara laamigaasay xaada kiliin bay ka dhigay cidna uma diran anagu maanaan diran laamiga qof kasta waxay ku tusayaan dumarkaas qof kastaoo somalilandari inta ku beegan hadduu wax ka qabto inay hagaagayso saaka aragooda ma aqaani magacoodana ma aqaani waxaan sarajinaya saakan halkan fadhiyaan ayagana waxaanu siinaynaa shahaado sharaf baanu siin doonaa si somalilan iyo degmada burcaba ay ugu dayato oo qof kastaaba uu u garto in isaga xil saaran yahay haddaynu wax kasta u sabirno wal helayn maxamed ibraahim warsame hadraawi oo maanta halkan fadhiya maamaha carbeed baan ka faa'idaystay maalin dhowey maamaha aada baan ugu qushuucay maamaahda waxay bahalka la yidhaha baaniyaalka intuu gashado wax maro macawista weeg ayuu u sameeyaa farq dheer deedna labadiisa lugood dhexdooda ku dusiya xaggaa dambe ku xidhaa carabtu waxay u qaateen inuu ninkan xiniyihiisa qarinayo oo isleeyaan laga arka saasay u fahmay dabeedna way ka maahmaaheen waxay yidhaahdeen maca sabri baana shuf ku cal baaniyaal haddii aan sabirno marun baanu baaniyaalka xiniyihiisa arki doonaa maamada agwaankan ka faayay waxaan idinku soo gabagabaynayaa war haddaan noo sabirtaan meelaha telefishinada ka daawataan waynu gaadhi doonaaaamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wasaxbihi wasalam hadalkii golaha deegaanka ka maamul ahaana nagu talagalay guddoomiyaha yidhi ma garanayo wax buuran oo ilaaway bawshaha iyaguna sidaasoo ahaa waxaan ku kabayaa mahadnaq runtii aan la soo koobi karin annagoo ku hadlaynaa magaca golaha deegaanka waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa sanadkii dhammaaday noo doorateen maantana noogaga soo qayb gasheen gujirka iyagaa sanadka noo dhammaaday 12 bilood wixii aanu qabannay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan fadhida aada iyo aada iyo aada bay farxad weyn noogu tahay saaka inaan aragno 12 bilood wixii aanu qabannay oo runtii idinkana faan weyn idiin ah gobolladu way tartarayaan way tartamayaan degmooyinkana way tartamayaan annagu waxaan la tartamaynaa dee kownsallada degmooyinka kale dabcan idinkuna waxaa la tartamaysaan degmooyinka gobollada kale sharaf weyn bay idiin tahay inaanu wax weyn oo ku faantaan aanu qabanno aada iyo aada baan idinka mahad celinaynaa guddoomiyuhu meel buu ilaawa meeshaa u ilaawa waxa weeye dhallinyaradii baa fadhiday sboortiga gooraan odha waxay lahay war guddoomiyuhu wuxuu uga boodboodayaa dhallinyarada sboortigu wixii ay xaqa u lahaayeen sboortiga waxaan ugu bashaaraynaynaa dabcan halkan waxaa sulan brojecta aan ugu talagalnay imika af soomaali baanu ku hadlaynaa wixii aanu qabanay oo bratical oo cadaanayna halkaa ka daawataan garoon weyn oo 180 mitir dhinac ah dhinacna 120 ah oo aanu ka samaynay sayladda dhinaceeda galbeedka oo aa arki doontaan iyagoo birihii taagan yihiin maanaan ilaawinay sboortigii wixii uu naga mudnaa waana ka qayb qaadana waana dhisi doonaa ilaahi subxaana wa tacaala hadduu ogolaado arrimahaanu runtii haddaanu golaha deegaanka nahay dareenka weyn nagu xeeran waxaa ka mid ahaa oo aanaan mar ula qalbigeyga ka saarin arrimaha amniga amnigu haddaynaan helin oo ka shaqaynin runtii horumarka aanu ku faanaynaa saa kamu yimaadeen waxaana aad iyo aad uga mahad celinaynaa qaybaha qaabilsan amniga ee ugu horreeyo guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta oo runtii heegan had iyo jeer noola taagnaa
وحنا آدي أروح فرح سنة هاي سنة كابيرام يا سيدي أتاجر ده نورد تاجنيين متقبل أنا إن شاء الله تعالى نصير دوتان أنا برا وحقبت كي يجي سنة كهرة إن الله من الله بدون آدي أتبارك كم هذا الله وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنة كان من الصور عفيا من قبل قبل ده ينخد شيخه وحنا نيشي جيا دولته هو سئ برعه يا وقتي بدل هرال وشوق شيء وحولي سنة كي أيقول دخل قبضنا كوع الدخل يندر دل قلتي سؤال يا آل يا آل أبو بدر توري تاسير وحكانتي يسكو حرنانتا قول أحد دقانك دقة وحجينك عنيقة شغالها يوحيها فراغ بلان أنا الشغالية أيا سببتي إن الكبعينك يكون قادستا دخل الدولة هوسي قالوا آل يا آل الله بلابنا وقال لقد سنتك ودخل قبضنا تاسانا نو سامحني وحيابهم بلو كورا حركة المكان لقشيقي وحقبتك نوسي سامحني وانا كنت ان شاء الله تعالى ميزانية ديدا المكاش ان شاء الله ملا اول كده وحن كرقناي وميزانية دي وطرها بضناي عاكت الدخل سنة قصر حرمتني الى تدبئي تمبلين يشن بقول او مليون او سلماني لانا دخل جمعان تصوح على سنة كون نقني إن شاء الله تعالى ونفتين إلى جنة كلمة أولك لإنه نوصه وبحره وعن ميزانية دينا قدرهي وعن كم الأولي لعقا لسا شنئي اللي باتن بليين أفر بقولي أفر يتمن مليين ورسول مالي لا شيء إن شاء الله تعالى هدي الله خير هدي يعني وضيتي بروح قطعتان بيس ومالكم مهما هلا مركع عايز كنتم لذا حبناها قولها دقانك قلت لك فلنتا شغالها اسكو حبنانتا يدو اي ان شاء الله سيكسي وعنسي ونغطانا وان رتين ان هدي الهي نوسع بحو كل من تيدي تشوكتا ان نكسي كردنو كوبع الدخلقة يو حقبت كيغا هدي الله كردو ان شاء الله تعالى انتاو حلو قد بيا واحد كلاو دين تاونا هيا مقالا برعو ما ان شاء الله وحوينيه عاصمة اللغات هي جمهورية الصومالية. مقالة كل عينه يبدي اسمها هذا مرقى مرقى كتم بيسا وسي كردية وسي بدنية. بحد هو سي بدن سي ما تبرع سي شفتوا قرانسا. أنت ما لك الا صح راضي هلا كان هو قرانسا. ما دام اي مقالة كل عينه يبدي اسمها اللي يبدي بليش كذا سي بدن محافظة بدنية قشن كذا سي بدنية. كنتي قشين كل مقالة برع بقول كي وشلي تدبات إن كله مقرر تكهله وان كقر وان كقر نهدي له رالك له وحالة كتة ما لبلا أو أنا دخل يجيب فنتي أنا قشين كاس سوى لازم أو تطبع عمل أيام أو أي كم بتاعي واحد دافع مقالة أو أنا قبلها سبب تلو واحد يدين شيء جيا وراك أنت هير بجلسة بشي جيل بشي تون أنصار دافني أيام واحد سمع العلس كبشة كب حق شيء كمجال برعاء أنا قصص سبنا اللي بدل جد المجال كش شيء تونك كيلو متر كذا بشي واحد كب حق وأنا أفرج كاس العلس كاس سمعني هل مليون بدل جه الفرع هل مليون بقول أفرج اللي إحنا كل اللود أو قصنا أيام قص قادنا بالقصة مجال برعاء ما كان يقطع سوى حالي ألف فرع بدل ما حتى الصبح كستا أنا أقول حقيقة واحد دعوة دلوقتي تماتا وما يكون تماتا وكل حقيقة يكون تماتا وإحنا بعنا لو تماتا عبت تندفك وعبنا يلا هالك غش لا لا مكان وهم تقول بين ما ونقول وحنا نريد شغلة وهذا هالك أن أنت نقاطع مجال هذا أن بلك سك قاطنا إلى ترى الله يقي وهل مليون بقول أفري اللي إحنا كل أولو وقشنا ووحنا لا يعو intii sanadood aan u xogayaa halka ka aha ee aan ku soo noqnoqon 18 sanadood bar xogayaa doodoose bucaha ma ay dhicin taariikhda inta ay lagu qashin magaalada qaad sababtu waa maxay waa kobaca korarka dadweynaha ismaha sii kordhaya ee filaya marka waxa ogaataan in taas taa tahay insha Allah marka hadii ilaahay ka dhigo gaadiidka tiradiisa loo soo kordhiso iyo tayada loo kordhiyo waan sameynaynaa in qashinka inta ka sii badanna aan ku darayo waxa hadii ilaahay raali ka noqdo waxa intaa ay raacda waxa jira saddex xaafadood oo magaalada ku yaala wax weeye aadan saleeban al xuseen iyo koosa saddexda xaafadood
waxaan ku kordhinay oo aanu boqolkiiba konton dhismaha iyaga kaga qaybgelinay gacantayga dowlad hoose ahaan ciidii biyihii iyo gaadiidkii shaqaalaha dowladda hoose lahayd shan iyo toddobaatan guri oo laga dhisay saddex laa xaafadood mi shan iyo labaatan loo dhisay waxaanu gelinay oo dowlad hoose boqolkiiba konton inaanu biyihii iyo gaadiidkii iyo ciidii iyo shaqaalihii aanu kaga qayb qaadan runtii waxqabadka dowladda hoose waa uu fara badan yahay siyaabo badan baana runtii insha allahu tacaala haddii aan waxaanu kordhinay oo dakhligii aanu kor u qaadnay aanu ku xisaabtanay boqolkiiba labaatan inaan sida sanadkii hore shaqaalaha mushaharka u kordhinay mala awaalka sanadkaygan insha allahu tacaala waxaanu kordhinay shaqaalaha boqolkiiba soddon baanu kordhay mushaharkii tayada shaqaalahana kor baanu qaadayaweye waxaan aniga oo walaalada faraha badan ee hadalka ku qoran aan jaaniska u ballaynayo aan jeclahay inaan in yaroo kale xusa sameeyo xalayto waxaan maqlayay sanqaro ama maxay to dhaqdhaqaaqyo la leeyahay rag hays urursado qolada dowladda hoosaha u tago arrinkaa loogu tegayay inuu jiro iyo in kale ma huba laakiin way soo gaadhay waxaan maqlay cashuurtii qolada dowladda hoose waxay kordhisay boqolkiiba boqol waar ha loo tago arrinkaa ha laga hadlo xalay baan maqlayay hadduu jiro oo cashuurtiiba boqolkiiba boqol la kordhiyey marka maamulku ka maarmi waayade wax wuu kordhiyaaye laakiin dee boqolkiiba boqolku wuu badan yahay midna aawadeed mid aawadeedna sidaa u yeelaba war dadkeennii hoose wasaaraddu u liitaa nabayo bulshadeennii hoose si aawo ogtihiin mooyaane waagii baryaba labaatanka ama soddonka gaadhiga qaadku ka buuxee halka yimaada ee dhallinyaradeenniina naafo aan shaqaysanay nin ka dhigtay habeennoolaha ay habeenkii oo dhan urursyada ku jiraan islaamuhu wixii yaraa ee ay hayeenna ay ka fureen odaygii kiishadda wax yar ku hayay ka furay fakhrigiisii hoostu inagaga soo jiraa wuu inoo koray waxa weeye islaamtii ama odaygii yaraa ee daacadda ahaa ee raggayadii hore soo haray qaadka curayni waxoogaagii aanu wadnay waxa weeye haddii annagoo intii kale la legdamayna wixii yaraaya cashuurihiina lagu laban laabo war dhibaata halkaa ku jirto dadkeennii baahnaa aada iyo aada iyo aada buu runtii u jilacsan yahay haddaad magaalada hoos u eegtaan wallaahi dadkeennii dad baa waqti aada yaabaysa aan bariiska helaynin taana oo haddana boqolaal iyo kumayaal guri ku jira dee kii bariiska cad maxay ahaytoy karsanayay haddii inta albaabka lagala baxo intii lagu laban laabo warta halkaasi hoos eegis bay u baahan tahay malihii yuu dakhligeennu korino wixii loo baahan yahay yaan waxba la kordhinin taa mee malihi laakiin waxaan leeyahay haddii laga maarmi waayo war bal si talaabo talaaba waxa loo yareege waa bal boqolkiiba boqolka ha laga daayo sallallahu alaa sayidina maxamed hokeynteeda waan qaatay inaan kusoo noqdo laakiin mar haddii laga hadlay cashuur horta marka hore waxaan idiin sheegay annagu lacagta aanu idinku shaqeynan guryahay kamaanan keennay waa taa idinku adkayntaan ee cashuurtaa weyn laba tusaalo yar baan idin siinaya maalin dhaweed dub iskuul la yidhaahdo shaaxid tuule leh iskuul ku yaalla oo shan sano duusanaayo cid dhistaba la waayay baabuurtii iyo qalabkii iyo wastaadadii iyo najaaradii bartaasaan uga dir mid tusaale kale aan idin siiyey iskuulka cali ciise leelee hoyga halkaasaan ka diray wixii lagu dhisayay qaybtan kaga qaadanay habeen walba shidaalka lagu bixiya halkaasaan lagu istaaro iskuulka iskuulka cali ciise boardingka weeyaan habeen walba halkaasaan ka dirnaa shidaalkiisa bishu markay dhammaata baanu kaalintaa ina cadayurre gaadhi uga saaraa meelu mindiyaha aan qarsanno waxna aan qalanna suurowi mayso laakiin sidan loo sheegaya maaha boqolkiiba boqol bay kordhiyeen maaha cidda wax lagu kordhiyey waayo somalilan oo dhan ayaa cashuuraadka boqolkiiba konton la kordhiyey laakiin wax lagu kordhinaya ee ciddii qaadaysa baa lagu kordhiyey maaha dadka masaakiinta maaha si xun u sheeg sixir ka daran baa la yidhi yaan si xun laydin gelin waxaa laga yaaba oday oday cawil ciidanka uu naga hor joog sidoo barta u yarkaadiya uu ku mahadsan yahay laakiin haddaa leedin wax noo qabta cashuurta wixii tusaalean siiyo neefka inagu markaan reer tog dheer nahay wax laf dhabarka dhaqaalahoodu waa xoolaha nool waxaa laga yaaba intiina halkaa fadhidaa inay nagu tuunsantihiin xoolaha iminka waxaanu idiin caddaynayna inaana wax cashuura ka qaadin xoolaba miyaa taa la socotaa haddaba waxay isleedahay xoolaha sayladda ka dhoofaya cashuur bay ka qaadaan baa isleedahay
sida loo sii wadan baa berbera lagu soo berbera lagu cashuuraa waxba kama qaado waxbana kama sanadaan waxaanu cashuureyna waa dhulkan yar iyo gurigan yar iyo subixii kabtada dee indha deer iyo omaar iyo soo gelinaya ma waxaa leedahay indha deer iyo omaar iyo waxba ku kordhinina yaa sidaana wax idinku qabanaynaa dee sidaana wax idinku qabanaynaa cashuurta somaliland oo dhan baa la kordhiyey ciddii qaadi karaysay boqolkiiba konton boqolkiiba konton baan ku darnay waxaan ugu daraynaa miisaaniyadu maalinta nimi iyo maanta saddex laab bay ku dhowday maalinta nimi toban bilyan bay ahayd guddoomiye ku-xigeenka aris guddoomiye ku-xigeen waa ka fadhiya saa ka hadl doona toban bilyan baan ugu nimi toddoba iyo toban bilyan iyo bar baan soo gaarsiinay imika tiredinka foodinkana shan iyo labaatan bilyan iyo bar baan ka doonin waana soo baxaysaa insha allah kiilaa halkaa waxaa fadhiya cali mahad telison buu ka socda aan maanta isfashaliya waana ardaygeyga sekondarigiis macana baan u ahaa sideetamaadkii ma waxaa leedahay telesom iyo waxbaa ku kordhinina iyada hawshiidii ma saasaa leedahay waan ku kordhinina waana ka qaadina marka nibaa ka soo qaadno ayaanu idinka wax idinku dhisayna aad baa mahadsan salaamu alaykum waraxmatu gulaa degaankayna marti qaaday inoo yeedhay waanu idin mahadnaqaynaa yeedhidaa noo yeedheen runtii dadku hadduu isu yimaado wax badan baa kordha oo ma waran lahayn baa soo baxa ama tala laysu kordhiya taxalqada marka lagu soo dhawaado aad baa nuu guuxaynoo magaaladu golaha degaankow waxaa lalaa warnimanka waxba may qabanay xaggee wax mareen laakiin wax farabadan baa noo sheegtay inaa waxna qabateen waxna aa soo wadaan waxaan mudan yihiin dhammaan inkastoo dhinac ay ka tahay laa shukru cala alwaajib magaalada intaca badan bay geliyeen barigii la dooranayey siiga badan baa dadka ku saydheer oo hadday bidankai leeyay aad iyo aad iyo aad ba dee waa bulshadii idinla shaqaynaysay tan maanta u soo bandhigaysaan waxqabadkiinnii xagga waa laa shukru cala alwaajib dhinaca kalena waxa weeye man laa yashkuru naasa laa yashkurullah qofka aan qof dadka aniga u mahadnaqini ilaahayna uma mahadnaqo marka aad iyo aad iyo aad bay u mudan yihiin in loo mahadnaqo waxqabadkooda loogu mahadnaqo waxaanse leeyahay had iyo goor dawaataa sheegteen oo baratan baynu ku jirnay haddaynu bulshada tog dheernahay iyo haddaynu haddaa golaha deegaanka tihiin bay qolaba qolay la tartamaysa laakiin waxaa iska caadiya tartanka marka la bilaabo fagaxda hore xawligu waa badan yahay xawligu aad baa qofku u ordaa orodka marka hore dib uu soo dhacaa oo qofku waa soo daalaya efortkii badnaayo markii hore adeegsanaya waxba iska soo dhimaya waxaan aad idinka dardaarmaya idinka rajaynaynaa inaan efortkiinu dib usoo dhacin ee waxqabadkiina halka sana muuqda ee dadka aada u qancinaya inuu garaafku kor u kaco laakiin aanu hoos usoo dhacin taasaan kulley aad idinkula dardaarmaya waana yeeli kartaan isqabadka badan iyo muranka waxaa keenaysa hawsha haddaa isqaban weydaan waxbaa cunaysaan ma shaqaynaysaan xaqiiqadu midka sababtuwa maxay hawshaa isqabadka keenaysa taasoo ma aha yaniga wax cillad ah in la isqabto ama la murmo waa hadanta iyo hawsha laba qodoba qudhaan u kacay mid waana iska warramaya midna islaan yaa raacdalo waaye arag ayaa haddaa tii reer burco farin iisoo kiin fartay tooshkaana way igu soo kiin dhiibtay kaana way igu soo kiin dhiibtay reer burcow islaantu bancawl bay riyaa ku raacda tayda markaan ka hadlo anigu waxaan ahay guddoomaha dhallinyarada ee gobolka togdheer cidina ima doorana aana istoortay markaan istoortayna waxaan joogay ciraaq da'da toban sannadood baan iska jaray dabeedna dal kastoo aan tago tigidhka waxaa laygu siin jiray qiimaha ardayda nin kale istoortaana ma dhaco war soo sidaa ma aha taasu intaasay ku eg tahay ta laysoo faray waxa weeye halkan islaantu saaka ii soo dhiibtay tooshka farintana isoo fartay halkan aad joogtaan reer burcow goobtan iminka aa fadhidaan taariikh sideedii kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo lixdankii ebay leedahay wax yaqaan maleedi goobta aa fadhidaan wax yaqaan maleedi taariikhdaasi waxa weeye halkaa aa fadhidaan waxaa lagu aasay qabyaaladii maydkeedu waa idinka hooseeya
نيكي عاصينا وحوها أحمد حسن موسى وحجوغو وحكا عاصي ماذا حيدي وحاني دي الله يحي وفرين تالله يسوفري تابرعو إسلام تاها حباشي هذا فارفارد كدائن إسلام تاها قبيالة دعا فارفارد هذا كدائن قضب كاللبات وحوي ما أنت تبر عوا دنيا هاي فرينت الله بعد كتير تاوي حوي جد برعاء هلا السمايو جري برعاء هلا السمايو قبل الله ذني يق حافظه هني وحنا شيء كسر بندو قرية دوني ذا ما أنت وح كتير وقتي تبر عوا الدنيا ذا وح كتير أجل ما أنت وح قرر كون غنى إنسان أو قبل كون غنى إنسان أو ولا الكون غنى إنسان مركا جرو قراء أو برعاء سمايسان قدنا سمايسان وحي حول أيد كفر يا مهدنا أيد كم إذا يسنا أكون دقاقدان لقى هدا تران كاو ولا لا من كلا بهبان منها حباشي ما قد يسنا إنت أسان كم بحي هذا يا تيم ماسي يا تيم ماسي تيم كانوا حكوا شو رويني يا بدومي فعلاً كي بدومي فعلاً كي ورجل هدا كان كأحمد عبد شام ولا تفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعير على أمور الدنيا والدين إلهي بما هذا هل كان هذا الكبدين معي وأنا أسكي جيبي جيبي تدخلوا بدي هاي يوال لي صح وصيرون كل دي رجي دي بديش تشوري يهويك يا دي ب وحلاها يا دي لهاي كتلي عيو ورت هل كان أنا قاعد بي فرح جليسي ما أنت مناسبة دني سبب طاي طاي دي قولي هي ديغان كي قولي هن كوري شي حلك ايان ها ما نفتي حلك انا وري شي لي مانتا كلي دي وان اركي سيبوح على صوبان ديغي ادي اكبر لكم هاد عيان وكلي با قولي هن ديغان كي العصب وحان لاي هاي اكبر او مهد سبتي وعضر ابو تشيسي ولي بان دي ديبا كتر تيبان لاي واشو عاي كاد بدوين او ماها سيدان ميالي هاي absolutely waxa la yahay arintaasi arin aad iyo aad runtii dadweynaha u farax gelisay weeye miisaaniyadda marka aan eego deway badal tahay aad bay u badal tahay tadabaan record jinsiya ee sanadkan imka ayaamul qaadiba ay iga xigtay inagu soo insha Allah foosha af ee lagu soo foolka haya miisaaniyaddaasina waxa weeye waa mid aad iyo aad intimka oo kaliya hadaan isir dul taago waxaan leeyahay warnimo yahow waxaan bal iyo aruntii oo wax lagu farxaa sanad kaliya rag joogay ee intaas oo caqabada muujiyay waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran aad baan ugu qiraya maayirkayinkii waraan ahaa in badan baan kula deegaankii hore soo fadhiyay waa record jibin waxay qabteen imika ay halkan nooga muujiyaan waxa leeyahay lagu hanbaliyay oo hal lagu taageero aad baa ugu mahadsantiin miisaaniyadda la sheegay ee 17 bilyan gaaraysa ee waa runtii waa farxad weyn sheebanka kubay shubayna waa kuwa oo waxbay ku qabteen waana sanadkii koowaad sakhirada ilaahay ma iska sakhiree waan cashuurta aynu bixinno idinkuna laba jibaara oo sii tiba jibaara لو بليان وانت صبر كبحية وحن قريا إلى ميزانية كردي هل كان وحن كير بودي باش إلا عشورتا وربنا يدي علو اللي شحبة باش ولا ضاي اللي عبد ستار شحبة يلا هيد أنا قدام ما دان كارزين اللي باش ما كيصاب هذا كلب بايلي كلب كاسان لعاقة وحكوا بحيرة مركزية تصرف كوي وضع صار وصع أنا عشورتا بحنا هذه أجبا ومهتمتي وسلامتي كلك وسلامة يا يعني. هذا البدن بشره وقفي إري أي نقرأنا مالك أبوه الرئيسة إلى أي قفك هو أبوه إنه نرشى كاريكا قاتو أو أول نقضو قف معنا له أو نرشى حكسو كلية أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلي لا ترجعون الآية تقرأ كأتلا كلمة قولك إلهي وبني آدم كل شيء روح أم لا إنسان إنه خلق وطلق إنه مسكين أبو الري
وأنا أبوتي نوتي دكالا هاي وأي علي وشادد وايت هاي إلى هاي دكاو أبو راي وأيو معايا شهرتا هديهم مع البيرو قالوا لي إن إلهي أبو راي أنا معنا هاي أن تاسي واتي إلهي إلى أبو راي إلى قدر اليوم إلى أن يقولوا إلى أن يقولوا dadkii ilaahay abuuray ee ujeedada uu abuuray ee macnaha diray ka dhigo macnaha uu abuuray ee taas waa mid ee qoladan dawladda hoose ay maanta bixida u nahay hadii aan isku kalsoonayn oo ishubin teeno bay yeelana bay ma yaraayeen balanta kaaraya nala xisaabtan تاسو عادي يسوون إلى لله كيه هوشي ما دو ترتاي إلى لله كيه أي عادي يس وحكدا يسنا وحيلون غور يسا هو كذب بيا كذا ودنا عد إلى الشرعي إلى هاء يو وحنا كلام وكذا ما نقول كبار ما نقول كسؤال سكوبه حسابته وياه كل هذا ما هو كلام بحنا قبل وجهة لكن ما صوت ما أفتر ما هو هذا بيا قل هذا ماذا أو س زق برا أما كل شيء هذا وتر أما هو ما ممكن أصلا سبب هذا ولا لا أبي هذا ما سنتي قل كتير يعني وقت هو قالنا وقولنا كتير الله يعين أنا أقول لك هذا هو المكان الذي يحصل على المكان inkasto sheega guusha weynada ay sheegasho badan tahay oo anaguna aan isku arno hadda uu nahay dawladdi dhexe in waxaanu system iyo qeybkooda aan u dhignay tahay ee aanay ahay wax ay la yimaadeen uma aragno waxa ila muraad iyo xud ila yimaadeen siyaasad qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u jeexay oo ugu talagalay markii uu golaha deegaanka qabanayay qorshaha uu ka lahaa waxay ahayd kobcinta hadhaanka dimuqraadiga iyo xisbiyada badan oo rabada waa tii la furay qodobka labaad ee soo raacayna wuxuu ahaa in golayaasha deegaanka la bedelo oo dad firfircoon la keeno waxaan u malaynayaa hadhigii iyo higsigii uu uga gol lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta inay heer gashay oo iyaga iyo degmooyinka kaleba ujeeddadan horumarinta laga gol lahaa marka kolay guushi way guulo badan oo sheegasho badan tahay guusha waxaa iska leh kolay hoggaamintooda iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland annaguna waxaanu nahay aniga iyo muraad iyo tagasi oo saanaaba boolashii iyo dismisyadii iyo baanadii baanu nahay runtii waa qorshe siyaasadda dowladda dhexe iyaguna way ku baadseen hawsha ay qabteen aad iyo aad waa hawl u baahanle dadweynaha waxaan leeyahay waad arkaysaan waxaan u malaynayaa ilaa iyo maalintii musoocaay ingiriiska gumaysigiisii ay weynaa kacay inaanay jirin shacbiyad iyo xukuumad saabita inaanay hore u dhicin waxaan u malaynayaa maanta haddii uu leeyahay kaalin la xisaabtama inay aamin fiican uu jiro igukuna waxaan idinka baahanyahay cashuuraha inaad iska bixisaan waxaan idinku gumaaminayaa cashuuraha in la iska bixiyo oo guud ahaan cashuuraha nooc kastoo ay tahayba loo foojigaado si xashiishka iyo nadaafadda ay loo helo waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa arrintii wadada ceergaabo
oo aan cid ka dhawaajin way noo taalaa haday tahay qaybeen bulshada haday tahay haweenkeena haday tahay madax dhaqameedkeeda haday tahay dowladdeena waxay noo yaallaa waddadii caarigaabo oo qaybtii ugu horreysay madaxweynuhu ka dhex dhigayna ay ahayd innaga ay ahayd dhinaceennii dhinacayna fudoonay waxaan idinku buubaaminayaa waddadii sidii ugu dhaqsaha badan nooc kastoo ay tahay degmooyinka xoolihii way wadaan way ururayaan iskuulladii waxaan aad ugu idinku bishaaraynayaa in 100,000 oo nusa saacihii uu noqday nusa saacihi burco 100,000 oo dowlad buu noqday waddadii caarigaabo nusa saacihii waxaan idinku buubaaminayaa in aad iyadana fadhiga laga kaco maadaama nusa saacib halkaa marayo waxaan aad iyo aad halkan laayarka ugu buubaaminayaa guddidii hormoodka loogu ahaa ee xabaalaha guddidii xabaalaha oo hawl badan uu ka qabtay oo guddoomiye loogu ahaa in iyadana guddida xabaalaha ifi aakhiraba waa loo xoogsadaa waa halkeynu ku dambaynaynay waalidiinteennibaa ku aasan ubadkeennibaa ku aasan ehliyaddeennibaa ku aasan dhammaan xabaalaha magaalada inaynu sidii ugu habboonayd ee lacagta loogu ururiyey aynu uga wada qayb qaadanno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gurgurkiyo jaliga halay gurgurshahaynahu loqolagaaga guro gogolabanditaaliyo golayaal cawaysliyo fura guri furwaaqa gacmo furan kusoo soco